السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن مقال كان ير إن هذا الديارين أيوه وحنا قلت لك قلي ذات كي اي دبليو اس ماينين كو عصب قاب كي أقلي لهايين هي قاب كي أقبحي لهايين وأنا واحد كان بسيطة وآدي سقفضت آد بيرونتي أفضت هاي وين دي بيرتهاي marka koobaad waxaad tagaysaa Google Chrome kan aad ku dhufanaysaa page ki Google Chrome kan marka ku soo baxo oo saaku noqdo meeshan dashboard kore waxaad ku qori AWS mining waxaad dooran marka midan ay ku qoran tahay AWS mining / login kadib waxaa ku soo baxaya page key يا ماشي اد magacaaga ku qori lahayd يا ماشي اد password kaaga ku qori lahayd ilaa in qofku markuu sameysto username iyo password ayuu leeyahay waka marka uu ku soo baxay page key la gelin lahaa macluumaadka hadda anigu kayga ayaan galaya halkan waxaad gelinaysaa username ka email kaaga gelin mayse gmail kaaga gelin mayse meshas ee waxaad gelinaysaa username kaaga aad isticmaashid halkana waxaad gelin passwordka aad isticmaashid ayaad gelinaysaa halkan box kan yar waxaad isna gelin meeshan waxaad gelinaysaa xarfahan meesha ku qoran haddii xarfahan aadan fahmi karin waa taaban xarfaha korkoodaad ku dhufan way isbedelayaan marka hadda fiiri way isbedeleen وان فهم ويا كون كون ما فهمي كري وان بدل يا هذا كون ما فهم كون حتى ما فهمي كري إلا كوفي عنا إيسو بحان هذا سيدا كون أكلا وان فهمي يا لكن كو كتب يربان رادين يا هذا كون تن أكلا وان فهمي يا أوكي وحان قريا مركا مقعيق آن كو استعمال AWS ميني 143 مقعيق already ماشو كتيرا أوكا سام مركان أغو قرو meeshan marka waxaad gelin passwordka aad ku isticmaashid anigu passwordka ayaan gelinayaa okay waan ku dhamaystiray marka ku dhamaystiray xarfahan ayaan meesha gelinayaa say u qoran yihiin waa inaad u qortid capital letter haday yihiin waa inaad capital letter ku qortaa haday small letter yihiin small letter ayaan ku qortaa t f F Z F M Okay meeshan ay ku qoran tahay get in meel kale taaban mayst marka aad ku dhamaystirto macluumaadkii meeshan ay ku qoran tahay get in ayaad ku dhufan okay halka kore waad u jeedin way wareegaysaa meesha ugu koreysa waad u kaadin بيج كان عاد مركو صبح وقت سوقي على مدى الربع ماشي بالبوضية وهكا مرك بيج كي وان فري وإي فرين يهي هذي أن دونا يا إن أن كبح مركا لبس يبا وانا غبح يكرا تن ماشي على مدى نايكو قرانت هاي باوغا عمل أياد كليك سين كدي بات كبحي أما meeshan magacaagu ku qoran yahay ee kore meeshan magacaagu ku qoran yahay ee kore ee geeska ah falaartan hoos u soo foorata ayaad ku dhufan kadib exit baad ku dhufan caadi baad uga baxaysaa ama page-ku markuu saa ku yahay dhinacaaga bidixda ah calaamada kombiyuutarka laga damiyo camal ba halkan ku qoran ee power-ka click baad siin ama meeshan kale ee halkan ah calaamada kombiyuutarka laga damiyo ah ayaad ku dhufan marka waxaan rabaa marka tan inaan ku dhufto hal mar baan ku dhufan kadib meeshan way wareegaysaa kor page-kii waan ka baxay intaas baan casharkiina ugu joojinayaa
waxaan aad ugu malaynayaa ama aan u filayaa inuu idin caawin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.